عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وأقوى ولكن إذا أهانتي بأصحاب تقالية ملو بادية داون إنسان بمجعيقو وأحمد إبراهيم أنيقو كو هدليو أفكا شركات بلودي ميديا جروب وحن هلكن دارين فرحاد لي على كيف سنيان ليه هاي حنبليو سندوردي سيديدات اكسو وريقتي أرسكوضة لماناها قاليقة أهل إيرادو شرعي فاميلي إن بدن فرحاد بدن وأرسوكو وكريم باو حنقول ليه هاي حنبليو أنيقو وريقو كو هدليو أفكا شركات صوماليين بلودي كمباني أما بلودي ميديا جروب حقيقي دارين كي يمانتا أدو كعسيني هاي فرحاد دي لمسو كو وكرو سيدا أقو فرحسن هاي لماناها وأنا أجعل حقيقي أنا تاجيرو ويلك الإرادو شو عاد يوليبا قمنا الإرادو رحمة ويلك إيوه إيش ما مالي أهد رجع بمعلن إفك إلا يا آخره أي عند الله هاي ما شاء الله عادي بعندكم بلينا حقيقي ضد الصوماليينو سديت سنة أنتوا وقت عادي هذا بدن والله يتوم جرو حتى سنة وأنا سديت سنة لما أنا صوماليين وأدرك تهين حالات دمانتا الدنيا وإيمانيسو oo hadda isku faraxsan isku qanacsan 8 sano kadib maanta u dabaal degay oo xusayo maalinka arooskooda ah oo maalin qaali ku ahay habeenkaas oo ogtiin qof walba habeenkaas qaali ay la tahay ma sha Allah wallahi aad iyo aad sida maanta ku faraxsan tihiin si ka badan oo hee ka welayaan idin ku faraxsanahay sida quruxda badan ee maanta aan codkeeda halkan uga gudbisanayo anigoo waliba lamaanahaas ayaga aku leh isku waara oo ay ubad khayr qaba kala helan inta aad hadda soo heshay iyo waliba inka badan sii kara hela inshaallah waa lamaanahay soomaaliyeed oo youtuber ah oo aan isku barnay aaladda youtube-ka xaqiiqdii aan aad iyo aad u tixgeliyo maanta aad baan u faraxsanahay inaan dhahay hambalyo waxaan waliba rajaynayaa inshaallah asxaab badan waan isku meel joognay inay u soo hambalyeen doonaan assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu dhammaantiin waan idin salaamay famiga iyo farandiska iyo walaalaha ku xidhan channelka Shuaib Family aad iyo aad ayaan idin salaamayaa inaad caafimaad qabtaan ayaan rajaynayaa waxaan halkan uga dirayaa hambalyo sanad guure walaasha iyo walaalkay Shuaib Family waxaan leeyahay walaalkay Shuaib iyo walaashay Rahma waxaan leeyahay waa sanadkoogii 8aad sanad guurahoogii 8aad ee arooska waxaan leeyahay in ka badan ayaan idin rajaynayaa cimriyiina Allah dheereeyo awlaadana Allah ay ni barakeeyo intaad haysin in ka badanna Allah ay ni siiyo waxa ina leeyahay 8 sano ma hay 8 sano ayaan Ilaahay niga rajaynayaa iyo in ka sii badan inaad wada joogtan wada jirtan iyo caafimaad aad ku wada joogtan insha Allah bi inillaa waxaan leeyahay hadal badani han ma buuxshay sanad guura wacan assalaamu calaykum wa idin salaamay dhamaan asxaabta quruxda badan leh meel walba adduunka ka joogtiin waxaan rajaynayaa inaad nabadi caafimaad ku nooshihiin oo anigoo sahar liina dhammaan waa idin wada salaamayaa asxaabta ku xiran Shuaib Family iyo sahar liina official caawa anigoo sahar liina ah waxaan halkan hambalyo farxad aan soo koobi karin aan kala wadaagayaa walaashay macaan Rahmo iyo duumaashigay Shuaib sanad guurada kasoo wareegatay ee 8aad arooskoodii waxaan leeyahay 2001 jeer mabruuk mabruuk walaalkay iyo walaashay ilaahay waxaan ka rajaynayaa nolosha adduunyada idinma xumeyso intaan in ka badan waayo badan jir oo jooga waxaad tihiin family aad u qurux badan ku dayasho mudan barnaamijyadooda iyo fiidiyowdooda ay soo geliyaan channel-koodana marnaba aan daawashadooda iyo ku taxnaantooda aanan ka daalin waxaad tihiin dad aan aad u jeclahay maasha Allah tabaarakallah hambalyo ayaan mar walba idin leeyahay dhammaantiinba wada jir ayaan idinku hambalyeynayaa insha Allah waxaan rajaynayaa inaan noqotiin abkow iyo abooto insha Allah biidnillaahi kariim ducadeyd meesha ugu dambeysa idinka duceeyay waxaan idin leeyahay mar walba hambalyo Rahmo iyo Shuaib walaalkay qeyr iyo barwaaqo idinka tagay bye bye assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu walaalaha qalbiga meel kasta adduunka ka joogtiin waxaan leenahay soo dhawaada waa idin soo dhoweyneynaa waa idin mahadcelineynaa waan wax walba idinku samaynanaa mafahamti wax walba idin samaynanaa oo aad ku qiracsantihiin aad iyo aad maasturta soo dhawaada janalka janalkiini waaye wixii like iyo comment iyo subscribe iyo afaar ehmal idin faraaya ma fahamteen horta asxaabay like-ta wax badan qabataa asxaabay caawa idinka dabageeyay like-tu
micnaha ay u taagan tahay waxa waaye wax kale maaha muuqaalkaaga markii ay dhowr qofood live ku saaraan wuxuu ka mid noqonayaa muuqaalada top tenka ah ugu sarreeyo ayuu ka mid noqonayaa asxaab badanna sidaas uu ku gaarayaa faa'iido badanay marka noo tahay idinkana waanagana faa'iido badanay noo tahay dhiirigelinna waa ay noo tahay dadka inaan la mid noqonana waa ay noo mid tahay waa ay noo tahay waa dareemaynaa laakiin haddii likta muuqaalka laga daayo micnaheedu waxa waaye oo aada like saarinma ka helin sheekadaada ama barnaamijkan ma ka helin bedela ama stylkiina ma ka helin bedela hadday ahaan lahayd waa fiicnaan lahayd oo afa soomaali ahaan usoo qori lahaydna way fiicnaan lahayd actionkan kuma haysano bedela hadda kuadhihi lahaydan way fiicnaan lahayd anyway muuqaalka hadda kadib likta waxaa nooga daatay caano iyo likta hadda kadib caano iyo waxbaa nooga daatay iyo shaax marka khiyaaray likta noogu roonaada insha allahu tacaala aada u mahadsantihiin sidii videogan videoga ku horeeyey aa uga soo falcelisan asxaabta nagu xirnaad noogu soo hambalyeysan commentigiina waa aragna waana akhrisana aadaan u mahadsantihiin mahad celinaynaa waxaa kaloo intaa uga mahad celinaynaa muuqaalka bilowgiisi saa kusoo aragteen dadka asxaabteena kamid ah ee loo soo hambalyeyey oo videoyaasha gaagaaban noo soo direen ood hore usoo iyo intii commentiga nooga soo hambalyeysay intii luuqa kasoo hambalyeysay kulligiin family asxaab iyo kulli anagoon idinkala qaadqaadin waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin balse dadkan waxaa usida aada noogu duceysayne ilaahay ha noo aqbalo amiin dadkan special waaye waxaan usoo qaadanaynaa asxaabteena noogu dhow oo muuqaal iyo waqti geliyey oo yiri waa idinkagala qeyb qaadanaynaa hambalyadiina sidaas la ajligeed waxaan ku qasbannahay ayagana inaan u fulinno oo aan hambalyada wada qaybsanno inteenana aan wada wadaagno runtii aada adi kugu mahad celinayaa qof walbo asxaabta iyo qof walbo ehelka ah iyo qof walbo oo walaalah iyo qof walbo yacni si un uga qayb qaadato asxaabta intooda badan waxay igala soo hadlayeen facebooka iyo tiktoka aada u mahadsantihiin asxaabta tiktok idinkana aada umahadsantihiin kuwa facebooka kuwa whatsappka sidoo kaleetood aada umahadsantihiin kuwii shacab lasoo hadlay iyo kuwa raxma lasoo hadlay seemaatihiin aada umahadsantihiin fariimiina waa wada aragnay wixii anigi lasoo hadlana asiga waa tusaay kuwii asi lasoo hadlana anigu i tusaay waan arkaye kalelab aada umahadsantihiin love you guys please subscribeka naga iloobinana iyo share commentiga wixii fikradiina ee hoosaa noogu soo wadaagi kartiin caawa meesha waardiyaanka ah inta